بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتي وعنو وناكسان أخياري إذ الكيمبا ملك السواء الدنيا دعالة ذا نقل صوتان هلكني وشبكة دورك عالمي هي عربسي نيوز إميكياتنا داوضيال وحد كسولواتان قدوبة دياني دين كهيني قودهان با عالم كا مضحونا دلك تبوتي مضان إسماعيل عمر قيل لأي شاكي قليا إندي بي وول أي مال قليني سود كدا مقالة ذا بربرا خيس الوسارة هيتوبيا أبي أحمد أي شاكي إن لقاري واتيقي وقدم بي لغوسو أفتريقي هقانك مامولك تي بي ألف قرون كديارة ها مهم كاه إكويا لم مقالة ذا أكسل إيو غيق دلك يتوبيا أي إسكو بدلي فرنتقال إنتاسي داوديال وقار كاميدا قضبضا وراك عاوة إيش بكدا عالمي هي عربسي نيوز إنتينا نوجد بين قضبضا سي وقضبك لو حيس بضن كسولوا هذا قدر أذي قبل شدها. كون سفر يا سعود الجليل مجالي السوق نتسجن مركز صرفتون السان سفطت واحد وعشان صرف لها عبد الناصر كذا صرف ساعات كستا صرف لها عبد الناصر تحركة وقفي عن السوق نعيد اللعبة أردن يديك وهذه السنة لما برد ساعتك يجي ذهبك أهل خنيدين كم وقضى هذا بقول حنا هذا صرف لها عبد الناصر أو كل حرير تلفون هذا شاشة كذا مقضى madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa sheegay in aanu ilaa hadda maqal wax sheegaya in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay maalgashi ballaaran ku sameeyayso degada magaalada Berbera waxa kaliya ee uu og yahayna uu yahay soo jeedimo mashruuceed madaxweyne Geelle oo raisii siiyay shabakada The Africa Report ee xarunteedu tahay dalka Faransiiska waxa uu shirkadda DP World ku dhaliilay inay aan ku tahay in markii hore ay buuq iyo hadal hayn badan لكن انت سيكا ديب اناي وحبقبان حتى ويسكا وير وكر لو تاقي كمار كيسيد اناقا ايانا تاسيس وقواني ايو مدحوين اجيل لكويري ورئيسيقان او اي دي افريكا ريبود فافيساي مالنمدي تلادة افري لباتانكي نوفومبر مروح لغوي دي خلافك قناعسي او دحيا دل كيسي يشكا دي بي وول وحا او شاقي ان ولي دعوة دي ارنتاسي لحري دي اي كسعوتو محكمة دمقالة لندن لغان ايابو ان اي mareekanka waxaase uu DP World ku eedeeyay in ay ka madaxdaygeyso in ay la fariisato dawladda dalka Djibouti si ay uga wada hadlaan arintani lacag dooni ma hayaan waayo lacag badan ayay haystaan waxa ay doonayaan waa in kootadii hore oo kale dib loogu soo celiyo ayaa uu yiri madaxweyne Geelle isaga oo ku eedeeyay in uu u qarsoon yahay qorshe siyaasadeed dhuleed oo ah in ay gacanta ku wada dhigan dhamaanba degadaha gobolka waxaanu wacad ku maray in Djibouti ay ka mid noqon doonin shaxda ay dhigeen dibna ugu noqon doonin heshiiskii hore u jiray madaxweynaha dalka Djibouti oo wax laga weydiiyay ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in aan wali lagu guuleysan in xididada loo siibo hoggaamiyeyaashii Al-Shabaab taas oo uu tilmaamay in ay waajib tahay in la sameeyo si wax looga qabto ururka Al-Shabaab ee argagixisada oo uu sheegay in ay isku fidisay gacan ku haynta dhaqaalaha ilaa heer ay gaadhay in ay noqoto nooc mafia sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha oo kasii waramaya ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay xitaa cashuur ka qaado kontinerada kasoo degada ka magaalada Muqdisho waa ay cashuuraan baad bayna ka qaadan waxna way marsadaan waxaasi oo dhan ka sii daran in ay biinayaan mas'uuliyiinta ayaa uu yiri isagoo intaas ku daray in Al-Shabaab ay ciidamada ka qoroto xiriyaha qaxoontiga iyadoo dhalinyarada bilaashaqada siinaysa cunto kadibna ku shubaya afkaartooda tababaro iyo hubna siinaya madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in uu ka cabsi qabo in Al-Shabaab ay ku guuleysato in ay ka mid noqoto baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda doorashadii sharci dejinta ee Soomaaliya waxaa loo mudeeyay sanadka 2020ka waxaan ka cabsi qabaa in aynu ka dambeyno baarlamaan ay Al-Shabaab si dadban u maamusho waayo waxa ay iibsan doonaan taageerada xildhibaanada ayaa uu yiri madaxweyne Geelle oo arrintaasi ku sii daray in aanay jirin maalin ay Al-Shabaab maanta kaga khatar badan tahay gobolka oo dhan.
garoonka diyaaradaha ee muhiimka ah ee ku yaala magaalada Aksum ee waqooyiga Itoobiya ayaa noqday goob dagaal oo ay isku hayaan xogaga iska soo horjeeda ee culada Itoobiya. Ilo wareedyada tabacsan militariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in militariga ay gacan ku hayaan maamulka garoonka, balse sida muuqato taasi kama hor istaagin xogaga gaarka ah ee Tigray in ay weeraraan garoonka dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay oo ay burbur xoog leh gaarsiiyeen dhabaha ay ku ordan diyaaraduhu. Iyada oo isgaarsiinta ay weli go'an tahay, ma ahan mid sahlan in la xaqiijiyo sheegashada labada dhinac, balse waxaanu eegnay muuqaalka weerarka la sheegay in lagu qaaday garoonka, waxaanan barbar dhigaynaa sawirka garoonka oo lagu qaaday dayac gacmeedka si aan qiyaas uga qaadano sida ay wax u dhaceen. Dagaalka garoonka Aksum, xogaga Itoobiya ayaa qabsaday garoonka 12 November sida ay dad taabacsan dowladda ku qoreen baraha bulshada. Wixii intaas ka horreeyay waxay gacanta ugu jireen xogaga gaarka ah ee TPLF, balse waxay u muuqataa in gacan ku haynta garoonkaasi iyo deegaanada ku xeeran aan lagu kala bixin taariikhdaasi sida ay ku doodeen taageerayaasha dowladda. Maalintii Khamiista ee 19 November ayaa hogaamiyaha Tigray Debretsion Gebremichael waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in magaalada Aksum ay iyaga weli gacanta ku hayaan, balse ma cadda in garoonka uu ku jiray gacantooda iyo in kale Aksum annaga weli gacanta ku hayna, ayaa uu yidhi. Ciidamo ayaa la soo diray si ay nola dagaalamaan, balse dagaal ayaa weli socda, ayuu yidhi Debretsion. Maalintii Jimcaha oo ku aadanayd 20 November, dowladda ayaa daaha ka rogtay in ay la wareegtay magaalada Aksum, balse ay TPLF dhaawac ballaaran gaarsiisay kaabayaasha magaalada. Axaddii oo ay taariikhdu ku beegnayd 22 November, ayaa warbaahinta dowladda waxa ay daabacday muuqaal iyo sawiro muujinaya burbur soo gaaray dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka magaalada Aksum, iyo godad u muuqday dhufaysyo laga qoday gudaha garoonkaasi. Si aan u ogaano in muuqaaladani ay dhab yihiin iyo in kale, waxaanu eegnay sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka oo muujinaya xaaladda garoonka ka hor iyo kadib weerarkaasi. Khamiistii 19 November waxay u muuqatay in garoonka uusan qabin wax dhaawac ah marka la eego sawirada laga qaaday hawada sare, balse sawirada lagu qaaday dayax gacmeedka Isniintii 23 November ayaa tusaya xariiqo aad u waaweyn, taasoo malaha xaqiijin u ah sheegashada dowladda ee ah in dhufaysyo laga qoday garoonka si aysan diyaaradaha ugu degin garoonkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abi Axmed ayaa shaaciyay inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada federaalku ku hayaan gobolka Tigray kadib markii ay dhammaatay 72 saac oo uu u qabtay inay isku soo dhiibaan hoggaanka maamulka TPLF. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Mekele inay guryahooda ku sugnaadaan maadaama la filayo in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. 72 saac ee lasoo dhaafay waxaa isa soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamulka gobolka Tigray, maleeshiyaadka u dagaalamaya, iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Fariintaas ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ah ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ah ee lagu qiyaasay 500,000 qof ee ku nool magaalada Mekele. Taangiyada iyo hubka kale ee culculus ee militariga Itoobiya ayaa la filaya inay galaan magaalada xarunta u ah taliska TPLF ee dagaalka kula jira xukuumadda Addis Ababa. Xaqiijinta sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aad u adag maadaama ay xadidan yihiin wararka la heli karo, halka telefoonada iyo internetkana ay go'an yihiin. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa gaaray ergo ka socda Midowga Afrika oo loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Tigray. Saddexdan mas-uul ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Mosambik Jacom Kisano, Ellen Johnson oo hogaamin jirtay Liberia, iyo Kigaleme Motlanthe oo muddo kooban madaxweyne ka ahaa Koonfur Afrika. Ergadan ayaana la filayaa in ay kulan degdeg ah la qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy si loo soo afjaro colaadan toddobaadkii afraad gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa horey u qaadacday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo federaalka iyo maamulka gobolka Tigray ee TPLF. Wafdigan ayaa loo ogolaan doonin in ay gaaraan Mekele sida uu sheegay la taliye ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Abi, waxaana laga dhuursugayaa sida ay xiisadda u qaboojin karaan qodobkaasi. Ayaana daawadayaal u dambeeyey qodobadii wararkeena habeenimo ee aad kala socotay shabakada wararka caalamiga ee Arab News. Inta aynu warkan ku kulmi doono dhammaantii dhammaantiin, waxaan idinkaga tegeynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmah. Walaal ka waran adeega hoteelka sidee lagu ugu adeegay? Saan doonay ka badan balay ugu adeegay. May wallahi hooyo wali maan helin gaari. Laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuma markaas sida darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinayaa ayaan oranayaa bal halkay istaan igu dhawey. Taanu barigi wadankay igu dambeysay markatooyo iyo waxan kuul baabuur baa saa loo raaci jiray oo aan garanayna meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogtay. Teeda kale dadku burcaan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayay Hargeysa xabad ka garanay meel gaari laga raaco. Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya? Madan waxaan galaa application ka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hoteelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaamtoon oo soo bixin aad halka tigirka ka dhex goosanayso telefoonkayga dhexdiisa ka dalmanaya telefoonkayga dhexdiisa ka dalmanaya oo waa tabti halkaan u kan anaa imi ka tigirkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store ka mobilkaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store ka mobilkaaga application ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo geli taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information ka tigirkaaga dooro lacag bixin dooro saad ama ii dahab dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg tigirkaaga aga darana xitaa kaliya tamahaabke website ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed aya hooyo deynamadii hoteelka mid aan xagan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu ugu imanaya walaal waa bari iyo galbeed waniga ku hortaagay ma durtaba shirkada raakala lama arag laama maqal bariye galbeed ay soo duceeyo ilaahay isku ka nabad keeno